وزارة waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland ee gobolka Awdal ayaa maanta abaalmarin guddoonsiisay ardaydii ku guuleysatay tartanka kala duwan oo wasaaradda waxbarashada u qabatay 12 dugsi oo ku yaala magaalada Boorama. Tartanadaasi oo isugu jiray aqoon isweydaarsi hal abuur orod iyo kubada cagta, barnaamijyadaasi oo dhamaantood looga dan lahaa kobcinta garaadka iyo dhismaha jirka ardayda dugsiyada hoose dhexe magaalada Boorama. Munaasabadda lagu abaalmarinayay ardaydani oo ka dhacday hoolka wasaaradda waxbarashada ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka iyo qaar ka mid ah macallimiinta dugsiyadaasi. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay isla markaana faahfaahin ka bixiyay tartankani iyo ahmiyadda uu leeyahay ardayda dugsiyada hoose dhexe guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska degmada Boorama Xuseen Caateeye Jaamac iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal. Tartankani ma ahayn tartan keliya, una wuxuu ahaa tartan wasaaradda waxbarashada talagaleen isdhexgalka iyo inay ardaydu wax badan ka faa'iidaan oo ay ka mid tahay in arday badan oo wasaaradda waxbarashada maqli jireen inay maanta hoolkii wasaaradda halkani soo fadhiyaan oo ay wasaaradda waxbarashada gobolka ay marti ku yihiin maanta hoolkeedii oo intana oo iswaji aqooni ay iswaji baranayaan ayaa ujeedooyinka ugu waaweyn ee isdhexgalka aan uga dan lahayn kowka. Sidoo kale waxaa korka waxaa laba ka ah arrimaha motivationka, waxaa la yiraahdo kor qaadida maxaadanay ardayga iyo maxaadanay dhiirigelintiisa inay ardayda kale ku dhiiradaan haddii maanta aad guuleysan weyday inaad Britoliya guuleysato. Anagu ka degma ahaan intii tartankani uu socday wuxuu ahaa tartamada ugu qurux badnaa ee abid la arki karay ee degmada Boorama ka dhacay. Wuxuu isugu jiray tartankani kubaddii, aqoon isweydaarsigii, beedkii, orodkii, intaasoo nooc buu ka koobnaa. Tartan aad u ballaaran ayuu ahaa. Marka ardaydii guuleysatay waanu hambalyeynaynaa ka wasaarad ahaan. Sidoo kale ardaydii soo gaari weyday inay maanta iyaguna maxaynaanay halkan abaalmarinta soo gaadhaan iyagana waanu hambalyeynaynaa. Tartankii kubadda cagta haddaan dib ugu noqdo, waxaa kaalinta koowaad galay 4 iskuul aad bay u tartameen. Waxay kala ahaayeen dugsiga Adal, dugsiga Shaac Cismaan, dugsiga Galbeedi iyo dugsiga Hayaabe. Run ahaantii labadii dugsi ee finalka isku yimid waxay ahaayeen dugsiga Shaac Cismaan iyo dugsiga Adal, waxayna guusha ku raacday dugsiga Adal. Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka oo runtii mar walba u heegan dhiirigelinta da'yarta dugsiyada marka laga soo bilaabo barnaamijkii soo celinta ardayda iskuulada yaryar ee dropoutka ka noqotay dib loogu soo celinayo ilaa kan maanta, ilaa kor qaadista tayada iyo wax fara badan oo kale, mar walbay taa heegan u ah sidii uu u dhiirin gelin lahaa da'yartu inay ugu seexan qaado. Markaa runtii aan ugu aaliyaad baan uga mahad celinayaa isaga iyo guddoomiyaha degmada iyo madaxa waaxda waxbarashada ee arrimaha ardayda. Ciyaaruhu waxa weeyaan, horta waxa weeyaan caafimaad ahaan jirkana way u fiican yihiin, maskaxdana way u fiican yihiin. Ardayba ardayga uu ka sporti ama xagga jimicsiga ama ciyaaraha kaga fiican yahay ayuu horta xagga fahamkana kaga fiican yahay. Alcaqlu salim fi jism salim yatra carabtu, waxa weeye jirka caafimaadka qaba ayaa aqoontuna ku jirtaa. Marka waxaan weeye waan hambalyeynayaa ardayda guuleysatay. Iskuul ahaan annaga iskuulka Adal waxaanu ka qayb qaadanay kubadda cagta, aad baan ugu faraxsanahay inaan ku guuleysanay. Waxaan kaloon hambalyeynayaa iskuulada kale nala ciyaaray, iyaguna kubadda nagala qayb qaatay. Kubadda kale waxyaaba fara badan baa ku jira oo integration ka mid yahay iyo isdhexgalka. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe ee Hayaabe. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan heerkan gaarsiisanahay anigii ardaydayada, aanan ku faraxsanahay shucuurta dareenkayga. Waxaan uga mahad celinayaa macallimiinteeda heerkan soo gaarsiisay. Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Nuuradiin Muuse Cali, waxaana uu halkaasi abaalmarino ku guddoonsiiyay ardaydii ku guuleysatay tartanadaasi iyo sidoo kale qaar ka mid ah macallimiinta iyo maamulkii doorka weyn ka qaatay qabsoomidda tartankaasi. Barnaamijkan waxaan aad ugu hambalyeynayaa dhammaan dugsiyada 12-ka ah ee qaybta ka ahaa. Wuxuu ahaa barnaamij guud ahaan saddex qaybood iskugu jiray oo in ilmaha garaadkiisana la kobciyo oo doodihii iyo xifdigii iyo hal abuurkii oo garaadkii ilmaha iyo jirkiisa labadaasuu guud ahaan daarhanaa. Runtii barnaamij aad u qurux badan oo aan uga mahad celinayo dhammaan maamulayaasha iyo macallimiinta nala agaasimay iyo ardayda isxilqaantay ee qaybta ka ahaa ayuu ahaa. Waxaan hambalyo gooniya u dirayaa dugsiyada hormoodka ka noqday ee tartanka ka soo baxay. Dugsiga Hayaabe oo qaybtii waxbarashada runtii
iyo doodii iyo suugaantii labadaba isagu kaalinta koobaad ka galay dugsiga adal oo qaybtii kubada cagta isna kaalinta koobaad ka galay waxa kale oo hambalyo gooni u diraya hablihii ka socday dugsiyada Sheekh Cismaan Umar bin Khadaab mustaqbal oo iyaguna tartamadii hablaha goonida oo ahaa iyaguna liid ka ahaa taa quruxda badan ee wiilaliye gabdhabale mustaqbalkooga aan dhisano idinkana aad baan idin hambalyeynanaa waxa ka turjumaysaa tan isku soo dhawaanshaheena iyo isdhexgalkiina kama turjumaysaa inaad tartanteen oo kala badiseen laakiin waxa ka turjumaysaa inaad u muuqataan dad walaalaca isbartay isdhexgalay beritoola wada shaqayn doona Ilaahay idinkii waxa idin diyaarinaysaa mustaqbalkiina inaad noqon kartaan dad iyagoo wada jira wax qabsan kara wa Cabsalaan Bashir Faarax Cabsalaan Saha warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Buurama